بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا وعنا هناك صدق وذي لما انتي كسور وذا برامج كيني مقال كان لشها برامج كيني مقال كان لشها برامج تضبط الله إنك هذا الله أريمة أرجعك أرجع على هالسياسة صدق يا أريمة بالشدة تضبط كنوا حين كوي جدونا دولة هو سي عاصمة ده هرجيسة واحد إذا لقشر تهسيدي أيوه هرو مرين لهاي بلعد عاصمة ده هدي أي تهاي نضافة ده في دورك إيو هجاتين تودوينك سلم إذا عاصمة ده دنيا لنا بلعد wadooyinku waxa ay qayb muhiim ah kaga jiraan bilicda magaalooyinka si wax looga qabto bilicda caasimadda Hargeysa waa in ay dadweynaha iyo ganacsatada iyo qaybaha bulshadu ka qayb qaataan horumarinta bilicda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadda ayaa dhawaan ku dhawaaqay oo amar ku bixiyay in mulkiilayaasha guryaha iyo ganacsatada baqarada ku haysta suuqo ay hagaajiyaan oo ay dhisaan mid waliba hortiisa ama uu laami ka dhiso ama uu dhismayaasha marmarka ee casriga halkaas ku sameeyo taasi oo la doonayo in lagu horumariyo bilicda magaalada waa arinta aynu maanta barnaamijkeena ugu kuurgeli doono bal waxa ka fulay amarkaasi iyo howlgalada dawladda hoose ee ku aadan hagaajinta wadooyinka magaalada agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dawladda hoose Khadar Yusuf Ali oo aan kula kulanay xafiiskiisa ayaan wax ka weydiinay halka ay u mareyso hawshaasi ku saabsan bilicda caasimadda waxaan ku jawaabay dhinaca bilicda gaar ahaan marmarka barnaamijka marmar dhigista caasimadda oo runtii aad looga dareemay guud ahaan caasimadda gaar ahaan downtown caasimadda runtii laamka waxa noo suurto gashay inaanu ku guuleysano iyada hawshana socoto ilaa 4-5 block aan block shalad xalay bilownay aanu dhignay marmarka runtii bilicda caasimadda wasiirka ee gudaha iyo golaha deegaanka ku dhawaaqeen kaasoo runtii noociisu yahay marmarkan interlock ah iyo kerbstone isku xidhan runtii marka hawshaas oo ku socota saddex geesood guddi ganacsatada ay iska soo dhex doorteen dawladda hoose iyo shirkadii fulinaysay oo iyadu ah shirkadda ku guuleysatay runtii tartankii loo galay hawshaas dawlad hoose ahaan roolkaygu wuxuu yahay kow inaan controller designka oon supervise gareyno runtii iyo quality-gaba at the same time waxaan leenahay mas-uuliyadda clearance-ka site-ka kulba la dhigayo oo runtii habeen walba team dawladda hoose ay cagaftu ay hoggaaminayso ayaa hawsha fuliyo oo la shaqeeya shirkada waxaan noo dheeriyay enforcement-ka xagga payment-ka lacagta runtii dadku ay dhibaato laga haysto iyadana marka cidda ka dhigaadeeyteen lacagta bixiso ayaan idin lafteeda idin enforcement ku sameynaa dhinaca ganacsatadu waa deeri lacagta bixiyaan guddigooga oo uu Yusuf runtii gudoomiyuhuna aad bay nolosha qeyna oo mahadnaqaynaa dhinaca shirkadda fulinaysa oo ah Timcade Construction Company oo la baasnara Subway Construction Company shirkadda Subway oo runtii ah shirkad leh warshad sameysa soo saarta interlockan iyo kerbstonekan iyo waxyaalahan gabi ahaanba runtii shirkaddaasi waxay capacity u leedahay inay maalintii soo saari karto in ka badan 300 oo mitir square taasi oo runtii dee production-kaasi uu yahay mid ku filan caasimadda at the same time waxay la yimaadeen dad ay ka soo hayr gareeyeen wadamada aan jaar kanahay Kenya Ethiopia oo runtii khubro technicians si fiican u dhigay hawshii oo imika waad ka dareemi kartaan in gacantaasi waxay taa dheeriyeen dad tababar ku qaatay wadan gudiisa marka runtii shirkadda waan ku qanacsanahay si line-ka sida hawsha ay ugu wadaan kaliya waxaan ku soo kordhinay inay speed kordhiyaan maadaama production-ku ugu badan yahay in speedka dadka shaqaalahooda imikana ay qaar soo kordhiyeen runtii taamka in intii awl habeenkii la dhigi jiray uu ka kordho ayaa qorshahaygu yahay dadkana waxaan ka codsanaynaa marka loo dhigo marmarka ee biilka shirkadda u tago inay payment ka sameeyaan 2-3 gudub ciddii taa sameyn weydana waan tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadanaa si shaqada bilicdu ay u socoto nin u xadhibaamayso ka meeraysto runtii inuu contribution-kiisa yar bixiyo guud ahaan markaa hawshaas saas u socotaa habeen walba la shaqeeyaa jimcayaashu baa marmar aanu yar nasinaa runtii laakiin waa shaqo joogta ah oo si fiican uga socotaa waxaan ugu kormeeray wasiirka arrimaha gudaha maayaka caasimadda ku-xigeenka xogeeya dawladda hoose guud ahaan madaxda ay khusayso dhalay iyadoo hawshaasi committee bay ku yihiin waana hawl runtii qaranku danaynayo dadkana waxaa ka codsanaynaa si ay hawshu muddo gaaban looga xaqiijiyo hadafkii laga lahaa
in ay iyaguna ay dhinacooda dhinac baymidka uun waliba ay ku dadaalaan marka qorshuhu wuxuu yahay downtownka inaan marka hore ka dhamayno marka dambena weliba inkastoo sample ka dhignay imika meelo ka mid a maasooro kale wadadiisa wad ku arki kartaa wadada xero awro kale gobonimo lafteeda imika waxaa doonaa iyadana inaan un dhigno si sample iskala duwan ay dadku ugu diyaar garoobaan guud ahaan caasimada oo dhan marka runtii waa arrin bilicda iyo wax weyn ka taraysa oo xitaa aanu surfey aanu samaynay aanu ku ogaanay dadka laftoodiina ku qanacsan oo marmarkana wuxuu leeyahay xitaa marka uu biyihii buu qabsanayaa biyihi qabowgu markaa soo celiya marka waxyaalo badanoo ay dadku kaga helaan ayuu kintii leeyahay waxaana intaan oo dheer imika oo qorshaha dowladda oo si ku jirta laba meelood oo uu ka mid yahay bankiga hortiisa iyo isbitaalka guud spacida banaan waxyaalo taariikhi oo runtii aanan doonayn inaan ka hor dhaco iyaguna beebka kusoo shlaatay lahay way waxaad ka warantaa markaaga same tayada marmarkan ay shirkadu soo saarto ee la dhigayo dhulka waayo waxaa laga in mustaqbal dheer uu dhulka yaallo marka qualitygiis balan ka waran wallaahi runtii tartankaba laba wuxuun baan ku qaadanay marka ay runtii shirkado badan baa ku tartamay qualityga iyo priceka labaduba iyadaa ugu wanaagsanaatay shirkaduhu dadka ganacsatada markaan u dhigaynay afar ilaa tantan baa qaarada qaarkood alaabta ku rugay marka waxaa dhahan gaari afar ilaa tantana oo raran baalkii fuulaya marka waxaana waa marmar ka sawirka ka samaysan dadkuna may fahansanayn cadaadis waxaa ku dhaca markaa intaasoo tan ah oo inuu awood u leeyay inuu tan aada u fara badan oo boqol inuu qiyaasta weli jineerumiyaalu ayaa way ku tijaabeen marka ganacsatadu baabuur cooja oo raran ayaan kunuli saara dumarkaa inuu dhaqaaq sameeyo laydkuma halayay dadka lacagnaha bixinina dadku markaa aada bay taana u tijaabiyeen waxaananu qualityga u kontrolaada waa si waxaan mustaqbal runtii muddo dheer inuu kusii jiro iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa dalka kusoo kordhayaan shirkadaha dhinaca wax soo saarka iyo abuurista fursadaha ama farsamooyin casri ah oo aan dalka hore uga jirin islamarkaana wax ka taraya baahiyo jira sida fursadaha shaqa abuurka iyo arrimaha la xidhiidha shirkadda Subway Construction waa shirkadda ku guulaysatay qandaraaska hagaajinta wadooyinka iyo marmarka la dhigayo bakhaarada hortooda gaar ahaan suuqa hoose waxaanay soo saartaa noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin marmarka la dhigo daaradaha iyo wajahadaha dhismayaasha dhuumaha loo isticmaalo biyomareennada oo ka samaysan sabad jaajuur casri ah iyo noocyo kale axmed ismaaciil ibraahim waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda Subway Construction Company waxaanan ka xog warramayaa wax soo saarka shirkadaasi iyo qaabka ay u shaqeeyaan bismillahi raxmaan raxiim meeshan waxaan aasaasnay anaga iyo nimanka oo dhallinyara way naga maqanyan imika horta meeshan waxaan aasaasnay ayaanu aasaasnay qaybaha soo saartaan haddaad noo sharaxdo maxay ka kooban yihin waxaana soo saartaan waxay ka kooban yihin imika canon agtaagana oo kale waxa weeyaan waa kii biyo mareenka waad ogtoo magaaladeenna biyo mareenka waad arkay marku roobku do-o inagoo buuro degan ayaa xashiishkii biyihii wadooyinkii shalay la sameeyo oo jiraan horta kuwan waxaa loogu talagalay iyaga biyo mareenka saasispeedka leeyihin qolba intay laag to leag tahay hadday laag to weyn tahay saaskaa loo weyneeyaa hadday laag to yartahay saaskaa loo yareeyaa inkastoo weli xaggii publiga aadana isticmaala waxaa imika aada u isticmaala waxa weyaan intii private oon dadkii guryaha iyo xaafado badanoo halkan imika waaday arkay samartime iyo udhexaysa iyo halka safari looga laabo adigu laba sanood ka hor oo bbo xagga dhalinta aan geli jiray bbocompanigiigin baana geliyey marka meelo badan oo public oo halkan dhalinta aan kasoo horjeeday magaceeda ma garanay four season baa lahaa waaka isagana undergroundkiisa ku jira meelo kale oo xaafado dusha oo ay jiraan way jiraan marka horta waa dareyna jirkuwan kale dadka horta maxaa lahaa waxaa la dhaha interlocking soomaaliya ma garanayo waa lominki rice gelgelaya haddaad eegto wax leelo wax sigan oo loo isticmaalaya ma jiro saas baa loo dhigayaa qofkii waa imanaya qofkii training loo qaato saas ma lasoo garab gelin iyaga iyo badkiisa saasoo soconayaan iban xataa haddii dhulka la isugu simo baabuurtu way maraysaa inta tan uu goonaha noqdo marka waa isla iyagiinoo dhisaanadaasi kuleyin qaarba kuwa adee tiigays gelaya kuwii sigsaag ahaa iyo kii cagta geelaa u yaqaanaa dadkeenu afartaa saddexaanoo ayay isugu jiraan way axmed haddaad ka waranto qalabkan filmetal waddankeena dhismaha ka socda waxaa loo isticmaala jaajuurka bahalka la yidhaha jaajuurkana de ka laysa saarsaariyo guryaha lagu dhisaya wey kan ma dhulkuun baa laamid un baa loo isticmaalayaa mise kii guryahana waa samaysaa waan ku tustanaa kii guryaha iyo guryihii aan ka samaynayba isaguna waxaa jira isagoo isgelgelaya oo aan wax sibidha looma baahanaya isaga halkan nagu yaalla
guriyo badan oo ku dhisnayna inaan ku sii tirsadaana hadii la haydaa adoo waqtashan aan waxa kale oo jiraan doonayna ku soo mid kale jiro la isna dhaa Capeston shubween ayay oo halka laamida iyo guriyaha u dhaxeeyay wada arkay inta dawladda hoose habeen kan sameeyna halkan diyaarada ila marka shiraaq la gaadho kala soo mar doonta iskuulkan Nuruddin Girls of Place ee laa 6 km square baan dhignay oo sistamiyo oo sidoo kale qof kasta mar kulba doonayo waan loogu dhigo yaa kuwa kale oo ku tusnaa kuwa saabina aan laga geliya si aan u kala cararin waa sidoo wax sawir loo isticmaalayaa waa garaacis niis saas ma loo dhigdhigay gaadhiguna uu dulmarayaa si wanaagsan hadii shidada waxa ugu qoraatay kugu iman kara kan waxa weeyaan inuu marmar meel deel binaadu marka la garaaco kala dudhuuf yaro liico kala inay xabada ma laba digto taana hal sameynta laga saaro dismi sir soo qaaday saaxiibto ciidda ku shubta umad si isku xulnaas waaga aan xajm inta lagu qaadi kara baa halkan miisaankii walaal iska soo booriyo sodon tan walaal sodon tan pressure ku dhaca mishiin kooda arko 130 tan haye mid walba pressure ku dhaca umba hadho qaadi kara aan ka fadhi iyo waxa ku dhaatay mishiinad keen kara waxaan qofka markuu dhigayo haduu dhagaxaan yar yar iyo de ama aanu niis ku dhigano si fiican u dhigin umba dhibaato ka saayo u jabo laakiin sida kale halkan wadada laga laabo waa in ka dad si marto walaa waqti istana wii ala sabo way ee ahmed abdal eefto ee qalabkan inta badan ee muuqata waxa weeyaan ee qalab lagu tala galay ee lagu qortiyo quruxda kasoo ee raasmaal inta lagu ku jiray raasmaalka inta lagu ku jiray waxa weeyaan ee allah salaam ee kanoo kale waxa weeyaan imika adona ee gudi kana ma naray raasa inuu yiri waxa kale ama suuudiga ee arabaha kale ee wadooyinka main road kuma yana ku yar yaree xafadaha dhaxmare ama baawurta dhaxmare suuqa ee kana dhigtaan haye waxa leela wax dhibaato ka soo gaari karaan waqti istana imi halkan iskuulkan Nuruddin oo kale waxa ka fiican in afka kala hadla adigo practice waxa todobaadan bas ba gala maalin walba haye wax mushkilahan oo wareysan loo tahay imi la xuleen uu yaalay haye wax dhibaato kaaga imanay yaro yar aad ka mid jiro waa imisa nooc markaad eegto tirada guud ee ka kala duwanaadaan inta nooc iyo nooc sheeg shan nooc shan nooc laakiin saddex nooc mid ku aalista maana kan haye ku kala aqti gelay rahan iyo kan ku tusdeen waa nooc asagsaag gelay rahan sida uu yahay balse gelay inta yar ban banana niistuma lagu dul xaarayaan waaga wax kale u baahan yahay ma jirto guri ma laga dhigi kara kan kan guri laga ma dhigi kara laakiin ku guriga laga dhigayaan ku tusdeen sagow guri ku dhisan iyo sagow ku dhisnayna waaga muhiimadda kana waxa weeyaan waa kanun da waa kan weeyaan oo waxa la raayay sagowad wax loo sii kemstomana waa kan laamid iyo sagow loo dhaxaysiinay waa shubka waa shubka weeyaan kan inta sadulka la gelinaya sagumba da qabanaya ku kale hadda intaana ku jira marka aad gaadho ku dhufto kale waa la arkay shubka baaxadii sulaagtay inta salaasiga fii kale guriga lagu dhiseena waa ku dhisan halkaas iyo la guriga lagu dhiseena ku geyn doona insha Allah hadda waa kana isagu waa isla sagiyuun waa isla marmarkii oo kale isaga laftiisa baawurta mari kartaa baaxadii isnagaa waka waa taasas turwaad yar ee garadiisa waa isla sagiyuun waxa hadda durso suba balbalaaran lagu dhigo iyo isagoo kan hadda tur waa isku midow hadda kan leeyahay uun kaasna leeyahay isagoo yar yar oo halkan biyaha ee daarada la dhiganayana waa kan oo gooyada iyo xasbiisa ku marka kana dhex hada wadada caadiga ah u isticmaali karta biyaha ku la dhigan marmarka caadiga ah la isticmaalo ma sameysan iyaga gudaha biyaha la dhigo maya tii wadooyinka lagu rakibay ee Rugleda loo yaqaan weyn maxaa isticmaal kartaa isaga isaga waxaan haysanaa laba nooc isaga waa meelaha dhismuhu ku dhow yahay waxaan u isticmaalaa tii yaraa gacanta oo buskan igu giriir badan yahay meelihii wadooyinka waaweyn ee xaafadahan ugu talagalay marka xaafaduhu dalbadaan wadada loo samaynayo tana la marinayo tani hadday martana wax walba way dulmarayaan bicos iyadaaba waa 80 kun weyaan garaacyadu waana baalki iyadu waa 80 kunna way garaacdaa garaacyadu waraayada la mariyaa rugleedana la mariyaa marka dhulka isku sinasaa weyaan la adkaynayo si aanu hadhow gaadhigu marka dulmaraanu waa tan laamiyadan caadiga lagu sameeyo maaranta lagu shirayaa tana garaacaysa hadhow miistooriyo hagaajisanayaan wadul dhiganayaan baabuurta isku dulmaraya maana alaabta ka kala weliba xaafada inta dadka u sameynana saddex sano laba sano garantiya sameynana alaawtii khasaare labadaa sano kiimada anagu sidanu anagu bedelayno kani waa kii agarkiisa waa drainage kii duubna waa sabab banaan marka aad bishaa shub laga saaraa kan aad markii roob ku qaado falaad wax shish ku qoto inta kan iska qaada xaris iska xarisa
dowladda hoose oo kaashanaysa ganacsatada iyo mulkiilayaasha bakhaarada suuqa waxay haatan dadaal ugu jiraan oo ay isku abaabuleen sidii ay wax uga qaban lahaayeen bilicda wadooyinka. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee suuqa oo aanu kula kulanay xafiiskiisa ayaanu ka wareysanay kaalinta ay ganacsatadu ka qaataan hawshan hagaajinta bilicda. Waxaanu ku jawaabay hawshu si wanaagsan bay kusoo socotaa. Markii hore ganacsatada iyo waxay isu yimid dowladda hoose, marka laba rool baanu kala qaybsanay annagii dowladda hoose. Dowladda hoose waxay tilmaamay si aanu u sameyno laami oo istaandarkii caalamka aan uga dhigay ayay qaatay, roolkaasay qaateen iyagu. Annaguna waxaanu qaadanay nin waliba gurigiisa. Markaa bilicda wax taraya interloga cape stoneka lagu xiray laamigii dee kala qaybinaya gurigi kaasi ayaanu dooranay. Markaa shirkad baanu bir baanu siinay, shirkadii baa isu yimid, shirkad baa qandaraaskii heshay sinacadda constructon layra. Markaa inuu nin waliba kharadka gurigiisa la hordhigo iska bixiyo dowladda hoosena ay samayso laamiga intaasaanu ku heshiinay. Markaa sidaasaan u wadna hawshii. اللهم صل على محمد. دولته وصلنا قريب كنا يدو وين راه سوى اسمه نروطه كنا عصتنا من قالوا نده نروح بك قاعد قاعد بني قالوا من هذا غير سوى اسمه الله كيف هذا الله يمقال مرنا سب اريد ابو يعني شو كتر ولا ابو بلا عصمة دول بيها وش تعال مركا حلا اول ولا بيجي بس بس تكتس شيك شيك سفر اكتس ولا بيجي انت سوق هوسي دور بلوج بلا بيجي والله خير الله يو بلوج مني كان ممكن من هذا المقصود بحشين كيس والله وضع هوش احنا نمين لكن ولا سوشيال إلا يو بحتويلة إلا يدور ده هسه وهم دول مرتين ثانية مسكوح منه طبعا الله أنت طيضة إن مر بكر ما شاء الله بس أنا برجع عنتن إن شاطر كاه لو يقحنا يو إن كل تيجي السيدة ضد مسافر والله سيد تيجي مركي هوري إنه بيرك بحني نقد راس شكله بدن بيمد مركها أول مو doorannay guddidiidii ganacsatada waxaanu dooranay marmarkii dhowr marmar baan loo keenay shirkadooda mid ba noo keenay. Marka waxaanu dooranay kii ugu adkaa ee ugu quality fiican ee bilicdan wax ka tarayay maca cape stonekiisii wixii watay. Marka shirkada constructionka timcadda baa contract heshay imikana waxaa sameeyey marmarkan interloga ah iyo cape stonekan iyo waxa aanu dhigan suuqa waxaa sameeyey shirkada timcadda shirkada ay faadran yihiin
oo la yiraahdo Subway ayaa sameeyay muuqaal oo wallahi tiidiisu aad bay fiican ma ku tirsataa marka inuu dhamaan suuqan hoose downtown kale raaxdo gibigiisa la dhigi doono downtown ko dhanban downtown ko bar dhanban dhigeynaa sidii ilaahay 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 nala qabto waliba waan ugu tiri waxaan ku tiri jiraa inuu suuqyada kale dhigo sida xiraa oo gobolnimo ilaa jigjigeyo ilaa iyo wadada airport ka baxda ilaa tambar bara qorshuhu nagu jirta maayka waa nimbo la qayaa xigeenka xogayaha gaar ahaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada hadaf aad buu noola shaqeeyay shirkadaha contract qaatay way nala shaqeeyay ganacsatada laftooda rool bay ka qaateen waxaan leenahay wixii waa gurigeena hortiisa in la hagaajiyo waa fiican tahay in halkaa laga sii wado hawsha oo haddii la haydhaa ilaahayna wuu inala qaban doono asalaamu calaykum agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali waxa kale oo uu ka waramay qorshaha ku talagalka ee ay wax kaga qabanayaan dhinaca bilicda runtii meelahan kala dhigay wax kamida meelay dowladda hoose iyadu ka bisuntay biilkii waa loo keenay proseskeena u jirtaa dowladda hoose bixinaysa wasaaradda maaliyadda oo kale xalay baaban u dhignay xafiiska 26 joog ku leedahay waa lagu dalacaya cid kasta oo marmar loo dhigo ama hay-ad dowladda hanu wataa ama hay-ad qof private oo company caadiyaba ha ahaado waa laga qaaday wana wax loo sameeyey way markaad laga yimaado guryahan meeradaha hortooda inta laamida u dhexaysa iyo guriga iyo inta laamida u dhexaysa la dhigay marmarka waxaa jira meelo banaanood aan laamini oolin oo caasimada ku yaala kuwa ayay kamidi qorshaysan tahay in mustaqbalka la dhigo marmarkan amba laami aad baad mahadsantahay runtii waxaaba ka mid a daimka meelo samplis aan ka sameynay wadada main roadka marka saldhiga dhexeyla si jaamaca lasoo qaato ilaa lix balood meelahaasi ka kooban tahay meelaha spcda laamida bartankeeda ahaa ee loogu talagalay in la beero waxaan ku sameynay markaa shabag runtii casriga iyo kerbstokan laftiisa iyo marmarkan interlog oo aan ugu talagalayna hareeraha dadka maraa markaa iminka ilaa saddex blog oo aan ugu mahadnaqayo shirkadaha telesom iyo dahabshiilba ay gacan weyn ka geysteen oo ay runtii maalgelintaasi bixiyeen aad baan iyada hoosta wax riqay oan u mahad celinaya kuwa kalena waa kuwa aan iminka noo qorshaysan inaan saldhiga dhexe inta yare banaan ood aragteen iyo in yar oo iyaduna halka daarasalaam agteeda iyo runtii citizen tarkaba iyaguna waxay qorshaysan yihiin in sidoo kale shirkadda Subway Construction Company waxa ay ka qayb qaadataa dhismaha guryaha casriga ah oo haatan ku soo kordhaya dalkeena Soomaaliland sida uu ku waramayo injineer Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddaasi we use a brick gradients is concrete but what we use is cement sand ratio water what we do is we have a machine at the site which puts in 1500 pounds of weight load and compresses it so when you get the final finish it is strong durable lasts forever even if I were to show you an example each lever does the job upstairs so it never breaks how much house is this will be a 10 plot house 10 plot compound 10 houses all 4 bedrooms all designed with this brick guryaha idin muuqda ka samaysan jaajuurkan oo ah nooc casri ah oo aan u baahnayn sibirka loo dhexaysiiyo labada xabe jaajuurka iyo talbiis midna hase haatee u baahan in hoosta laga talbiiso waana jaajuur tayadiisu aad u wanaagsan tahay oo haatan laga dhisay guryahaasi una diyaar ah in laga howlgeliyo dalka Soomaaliland meelo badan oo ka mid a ismaaciil waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta dugsiga Nuruddin Garan School dhowaan baa dhisteen oo dee si qurux badan baa u dhisteen dabcan waxaa qaybka marmarkan iyo jirdiinooyinka la ydiin sameeyey quruxda badan leh ka warabal bilicdi imika ku kordhiy bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam runtii waan idiin mahad celinaynaa ka tiifi ahaan fursadaadna siiseenad kelmadda noogu soo darteen barnaamijkan ay wado shirkadda kaas haddii aan runtii ka hadlo marmarkan la noo dhigay shirkaddan kaas ay mas-uulka ka yihiin cabdifataax iyo khadar iyo saciidba maamulkana uu cabdifataax u yahay ay noo dhigeen wax weyn oo aan la soo koobi karin bu lagu qudiyey runtii bilicdii iskuulka aad buu uga qayb qaatay waxa weyaan meeshu ahayd meel jilicsan oo ciida oo carraabay ahayd markii la dhigay marmarkan waxay noqotay meeshii meel aan wax dhibaato a lahayn run ahaantii waxa weyaan biyihii ay ayr iska dulmarayaan daadaanuna maraynin oo daadkii waxay u sameeyeen runtii drainages aad u wanaagsan meesha biyo badan baa mari jiray biyihii way ka hagaajiyeen quruxdii iyo bilicdii iskuulka
ayuu soo saaray oo dadkana soo booqda waxa u haystaanba inay shirkada janibi dhigtay gabigada hore shirkad Soomaaliye dhigin waxaan ku dhahay dad muwaadiniina niman runtii muwaadiniina oo dadkeena iyo dhalinyarada ayaa shaqadan qabtay oo sameeyay aad buu bilicdi iskuulka u soo saaray qurux badan buu iskuulka u sameeyay nadaafad buu sameeyay oo imika runtii dee wax dhibaato ama wax iskuguna soo gaara ma jirto nadaafadiina si weyn buu uga qayb qaatay alxamdulillahi rabbil caalamiin gaadiid aad fara badan baa hadda halka jooga waxaan mar marka la dhigayna waxa la yiraahdaa mar marku wax jabaya dadku moodaan bal ka waran culayska sidee xajmiga sidoo qaadi karaa culayska kontum bas bas oo kala mid waliba wuxuu qaadaa 30 artay kontum ka bas ee soo gala kontumkaasi imika muddada aanu iskuulka furayeen u shaqaynaynay 3 bilooda caadi u dulmariyeen mid wax yeelay ma jiro konton kaabas mid wax yeelay ma jiro xitaa xabad level-keedii ka dhaqaaqday ma jirto marka taa waxa weeyaan waxa noo cadaato taa halkaan uga soo baxday inuu resistance leeyahay oo uu xamili karo xitaa baabuur waaweyn oo xamuula soo gasha oo baabuurtii oo qalabkii iskuulka sidoo kale sometimes wax haba yaraatay ay yeelayaan oo ay ka bedelayaan ma jirto waa wax sustainable waa quality buu leeyahay waxa weeyaan isaan usleenahayna inaanu dhaqaaqaynin oonu years and years isbedelayni ayaanu runtii ku rajaynaynaa insha Allah ta'ala waanu maadcelinna shirkadda runtii noo samaysay noo dhigtay marmarkan iyo systemkan noo dhigay adoon ugu maadcelinna dadaalkana sii wada baan leenaa insha Allah ta'ala barnaamijkan imu qalka nolosha todobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa dhinaca film qaadista waa Cabdiraxmaan Ismaan habeenta iyo isku dubaridka Cali Ismaaciil Maxamed iyo aanu musawir samaguulada dhamaantii waxaad ku dhaafinaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh samir da qaqdo urkeedii ka dhoofto dibta aan dareemay difiyo naadruway hadu dugo dhurka ayaano kula noqon hooyo hooyo dugo hooyo ayaano kula noqon hooyo dayaa samir da qaqdo urkeedii ka dhoofto dibta aan dareemay difiyo naadruway hadu dugo dhurka ayaano kula noqon